lo'da barigii bartamaha marka aad cabtid labada gasac ee khamriga ee biirka ah oo istiinka dhow dhow aad noqotid yaa waa ninkay kaa tustay lo'ay waxaan ku weydiiyey lo' kasta meel ay kasoo jeedaa dabcan meel ay ku daaqadaa bal waxaan noo sheegtaa lo'ay adiga intee kasoo jeedaa bari galbeedka iyo bartamaha afrika barigii bartamaha libaxyo fara badan ayaa kasoo jeeda lo'aysa uma malaynaysid marka meeshaas inaad ku qaldantay meel kale maxaa u sheegi weysay lo'da jarmalka iyo nawaaxigeeda maxaa u dhihi weysay lo'da barigii bartamaha lo' kuma soo baxayso lo'da jarmalka iyo kaamka iyo khamriga inaad dhahday ahayd no. Lo'so mid qani lo'dii caadiga ahayd ee aan dhaqan jirnay waa lo'dii aan biyo ismaray no. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin meel kasta adduunka joogta waa saaxiibkiin sii ka idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh waxaan ku rajaynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabato sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay waayahay mowduuca maanta aan ka hadli doono haddii aad xasuusataan maalinta soonka ee soo gelaysa maalinta ka horreysa waxaa idiin ballanqaaday in aan halkan soo dhigi doono rag awood u sheegta dumarka soomaaliyeed iyo dadka caanka ah macnaha waxay samaysteen akoon tiktok ay samaysteen ayagoo maalin ilaahay keeno gabdhaha soomaaliyeed ku dhex baadilaya tiktok ee ku caynaya ragga caanka ah ama dumarka caanka ahna ugu gafaaya meeshaas macnaha waxay iska dhaadhiciyeen waxaa lagu soo caanbaxaa qof caan ah haddii aad caysid ayaa lagu soo caanbaxaa iska dhaadhiciyeen tiktokaa la samaystay adi waa taqaanaa soomaalida qofkii intuu wax samaysto dadka caynaya horaa laga filowfilow gareena adiga dhoorko kuna haystaan waxayba isbidaanba ama iska dhaadhiciyeen haddii aad soo fariisataan halkan dhowrka kuna haysataan aad caysaan dadka caanka ah awooda yeelanaysaanba iyo dumarka dhowrka kun oo qof ee falowgareeyey ayagoo adeegsanaya awooddooda ee waxay sameynayaan gabdhaha soomaaliyeed everyday in cay aan la gambanin cay aan gambasho lahayn inay caayaan iyo dadka caanka ah yaa ugu horeeya waxaa ugu horeeya mid anigaa u bixiyey lo'da bariga iyo bartamahaalayaal karbaash xalaalaa nin sheegaya ninka siika ay ay dhalay inuu yahay waxaad ku karisa dad baa ka soo xanaaqay anaa wasa hooyadiin yaa xanaaqad ka soo xanaaqaysiin ba was iyo qabiilkaad u raacaysiin lo'soo mid qaanin lo'dii caadiga ahayd ee aan dhaqan jirnay waa lo'dii aan biyo ismaray no. marka maanta laga bilaabo lo'daas lama yiraahdo magaca isaga uu isku yaqaano waxaa la yiraahdaa lo'da bariga iyo bartamahaalayaal karbaash xalaalaa nin sheegaya ninka siika ay ay dhalay inuu yahay waxaad ku karisa dad baa ka soo xanaaqay anaa wasa hooyadiin yaa xanaaqad ka soo xanaaqaysiin ba was iyo qabiilkaad u raacaysiin marka maanta wixii ka dambeeya xafiiska king siki ayaa looga soo bixiyey lo'da bariga iyo bartamaha waa magac u qalmo waa magac kusoo baxaya marka meel kasta aad ku aragtaan waxaa codsi iga ah meel kasta aad ku aragtaan ama dumar aa ku dhegnaado ama nin bulshada wax u hayo maaragtay fanaan aa ku dhegnaado meel kastaa ku aragtaan waxaa ugu qortan lo'da bariga iyo bartamaha lo'da bariga iyo bartamaha magacaasna kusoo baxaya muxuu ku sheekeeyaa dhegeysan marka lo'yaasha ay hadlayaan ani attention ma siiyo mugta qof quman markuu hadlaayo attentionaa siiyaa then waxaan isku dayaa in fikirkayga ka dhibto laakiin lo'yaasha markay hadlayaan attention saasa ma siiyo samarka badiya kulley lo' hadlayso waa ogahay waa ku labolaboonaysaan waa ku caajisaysaan ha caajisina please samarka badiya lo'daan waxyar dhegeysta aah magac ayaa laga qaldin lo'da bariga iyo bartamaha waxay dhegeystaaalayaal aad baan idin salaamay waa aniga sultaanka bari galbeedka iyo bartamaha afrika qofka idinla hadlaya horta dhanka tiktok igu xidhan guuliya gobanimo dad gobaatiin wallaah
حق أي حقوق ده ولا فيديو ليال شو ده وهذا أوكي نلا هلا يا أوكي لما وارجو استاذ بدر بدر كي برتمان تكو واحد نير بنيه تكو هيدان قايم تايدا تيك توك فيديو كمدي فيديو كستوس واحد تعبتي سايبو واش بحر صمية هذا برقي برتما هذا الكويت لما يجتمع أوكي واي هاي دتك فيديو عن داون دونا وأمد كلا دون أمي لك كلا دون دكان أوكي أنا جم مشي جين دتك قبيلة دا مسكح ذا أي كواشي معناها هدي حتى قف وصوف فريستو إلى هاي الدين تي النبي عنا يا الله حتى كريستنا أهل مسلم جانا سان يا را سو مالك خار عن قبيل وصعبتو معايا كواس وجرين هرتين كل هي dadka ka fiyo ee caadiga ah marka dabcan ninkan meel umbu ka soo jeeda macnaheedu waxan ka wada meel umbu degan yahay ninkan intuu social media public soo fariistay hooyo caynaya aba caynaya qof fanaana uu san ka fikaneynin gabar fanaanada ay san ka fikaneynin wali ma ku fikirtay qofkan maxaa macnaa ma waalan yahay maxaa alcohol istimiya waxa far badan ee maskaxda isweydiinaysa haddaba ana ku sheegay istirta ka dambeysa looda bariga iyo bartamaha aad hadda arkayseen qurbahan ayuu meel ka joogaa Yurub taanu meel ka joogaa walibana tahriib ku soo galay tahriibka waa lagu soo wada galay waa la kala ragsin yahay nin tahriib ku soo galay inina ku soo gelin ba qurbahan nin walba wuxuu ku joogaa kartidiisa iyo dadnimadiisa looda marka adiga muddo kooban oo qurbaha joogaa aan saas u badneen waxaan jeclahay walibana xilligan la taagan yahay inuu kaamka ka jiro oo wali qurbaha ku cusub yahay saan jeclahay aan fariinta ku helay ha ku jiro ragga qaar ayagoo kaam ku jiro ayay nolol sameystaan ayagoo kaam ku jiro ayay shaqooyin abuurtaan ayagoo kaam ku jiro ayay shahaadooyin sameeyaan haddaba lo'da bariga iyo bartamaha oo naasaha weyn u jeedaan qofka weyn ee qanjiis intaas la eegiin ee kontan jirka ah waxay ka tustay tiktok aa laga noqday ha hatta arru yar yar moodo ma arkin oo sida taageer u leedahay moodo tiktok aa warniyo tiktok aan caan ka noqdo maxaan sameeyaa ha ana garanay labadeed mira biirka ma isi qac no dadka aan kaaban halkan fariisanaya waan caynaya ilaahay idin ku dhaarshay qofkan kontan jirka ah ee meel soo fariistay ee hooyo public ku dhex caanaya iyo aabo iyo qof bulshada laga wada yaqaano intuu u soo fariisto ceebo uusan lahayn u yeelaya iska daa ceebo leeyahay ceebo lahayn u yeelaya ee rag iyo dumar aan u kala saarneen ma kula tahay markuu waxas ku hadlayo maskaxdiisa inay fadhiso wuxuu ku leeyahay waxaan ahay maxayga bariga iyo bartamaha adiga mati suldaanka bariga iyo bartamaha waxaa tahay lo'da bariga iyo bartamaha dadka aqliga u saaxiibka ah ee meesha kasoo jeeda kasoo jeedo wallahi waan dareemi karaa markay ku arkaan xanuun ay dareemayaan sida la ii sheegay lo'dan waxay kasoo jeedaa buurama buurama waxaa kasoo jeeda dad ilaahay xikmad iyo aqoon siiyey waxaana lagu tilmaamaa gobolka waxbarashada ama gobolka aqoonta Borama waxa kasoo jeeda saaxiibkii Xamse Xadaari aa wada taqaanan oo abwaan dhalinyara oo la wada yaqaano oo wax kasoo maxanayna inaba aysan caadi ahayn marka ugu horeysa waxaan leeyahay horta meesha ay kasoo jeedid raali ahaada lo'a idinka soo baxday in badan waxa idinka soo baxaan rag rag dhalay ah oo waxaan ku yiri aqoon leh oo bulshada loo istaago maanta waxa idinka soo baxday lo' ma taqaana af ingiriis ah dadku ku sheego cow No. waxa idin ka soo baxday loo isku tilmaantay the cow of bariga iyo bartamaha
marka hala yaabina ninkan markuu siikay hooyadiis caynaayo ama aabihiis caynaayo ama wiil kale oo Soomaali ah waalidkiis caynaayo ama gabar Soomaali ah oo bulshada magac ku leh ku dhex caynaayo social media hala yaabina aqligiisa dhan markaas wuxuu ku takooran yahay ama isaga xigmadiisa markaas wuxuu ku takooran tahay labada gasac ee biirka uu kaamku ku jiro ku dhaxabaya wallahi baan idin ma sheegay waxaan halkan u fadhiyaa hadda aan ka hadlaayo it's all true wax baana kuma jiraan labada gasac ee biirka ah ee kaamku ku dhex jiro uu ku cabaayo ayuu ku aqli yahay marka ninkan waa nin maskaxdiisa aan la tashanin waa nin labada gasac ee biirka uu qamriga ku dhex cabaayo labada gasac ee qamriga ah ee biirka ah uu ku dhex cabaayo kaamka ayuu la sheekaystay dadna waxay siiyeen fikrad ah waa soo caan baxaysa fariiso dadka caanka ah ku dhig wararka qaar waxay sameeyaan dadka caanka ah way ku dhigaan waa karbaashaynaya dhahan balse adiga lo' kaa xun social media laguma arkin intaa soo fariisato ayaad waxaad u gafaysaa hooyo waayahay horta halkan waxaan ka raali gelinayaa hooyada adiga ku dhashay oo 9 bilood caloosha kugu soo waday hooyoy raalli noqo hooyo kasta ubadkeeda markay ka halaabaan waxay samaysaa dhaqan celinay u raadisaa soomaaliya marka la joogay qaar gurigooda lagu xirtaa silsilad lagu xiraa oo walaalood ka weyn baa maaragtay edbiya qaarna waxaa la sameeyaa hooyada markay maaragtay wiilka weyn aysan u haynin wiilkeeda way wadaa dhaqan celinay geysaa sida loo soo dhaqan celiyo uu hadhow bulshada dhexdeeda wanaag ugu joogo marka hooyoy lo'daan kulley qarash waa kusoo bixisay hooyada caloosheeda waa bad hooyo caloosheeda waa bad macalin baa kasoo baxa alkuluusta kasoo baxa lo' noocaan oo kalaa kasoo baxda oo caqliba aan ku jirin oo waxay doonta ku sheekeynaysa marka hooyoy markuu ugu horeysa horta waxaan kaa raali gelinayaa in lo'daan 9 bilood caloosha kusoo waday waa kaa raali gelinaya anaa kaa raali gelinaya dad baa kasoo xanaaqay anaa wasa hooyadiin iyo xanaaqad kasoo xanaaqaysiinba was hooyoy waxaa tahay howlaha adduunyada mid ahaana takorisa ragga kale hormarisa hooygeedu deeqo hadhow lagu tilmaamo ku yirtaan quruumuhu habla sidii hibaaq baxay meel dhaliila laga helin hooyadu u noqotee hooyoy uma qalantid uma qalantid lo'daan oo kale 9 bilood in calooshaada a kusoo waday aa u xanuunsanaysa anaa waxaa ku leeyahay hooyo ka raalli noqo in lo'daan calooshaada a kusoo waday mid adiga maanta a ku saamaxaysid oo ku farxaysid ma ah waan ogahay hooyo ma jirto wiilkeeda inuu public inta soo fariisto asoo qamri soo cabay hooyo islaameed caynaya hooyo ku qancaysaa wallaahi ma jirto dad baa kasoo xanaaqay anaa wasa hooyadiin iyo xanaaqad kasoo xanaaqaysiinba was adduunkan waxaa aaminsanahay hooyo xunba inaysan jirinba hooyo xun inaysan jirin hadda lo'daan hooyada dhashay haddee nooshahay haddee dhimatay ilaahay qabriga ha u nuuriyo jannadii firdowsa allah ka sawaabiyo haddee nooshahayna hooyoy lo'daan aad dhashay waa kaa raali gelinayaa waayo kuma faraxsanid in public intuu soo fariisto wiil aad dhashay oo 9 bilood aa soo waday oo lacag tahriibka kusoo tahriibay aa ka bixisay meeshaa ka sugaysay in lagu yiraahdo meeluu iska soo saaray xitaa social media aduu kusoo biirayo dad fara badanaa ku xiran wax wanaagsan uu qabtaa intuu ka dhacaa meesha lagu dhihi lahay haddii maanta aad sugaysid intuu soo fariisto hooyooyinka iyo aabooyinka iyo dumarka iyo ragga social media caanka ah ee soomaalida ah uu waalidkood social media hortooda uu gafaya intuu qamri kasoo dhargo wallahi taas inaad maqashid kuma farxaysid anaa markhaati ka ah dad baa kasoo xanaaqay anaa wasa hooyadiin iyo xanaaqad kasoo xanaaqaysiinba was marka hooyoy kan in 9 bilood caloosha a kusoo waday jawaabteeda midaa sugaysa maaha oo lacag tahriib aa kasoo bixisay jawaabteeda midaa sugaysa maaha annagoo dhan aa ku wada raali gelinayna balse adiga maadaama hadda uu kaasoo tegay aadan waxba ka qaban karin annaga dib u celin u sameynayna annaga dhaqan celin u sameynayna dad baa kasoo xanaaqay anaa wasa hooyadiin iyo xanaaqad kasoo xanaaqaysiinba was waayo hooyo isaga public ayuu ku xaaray macnaha public uu ku dhex waashay public ayuu ummadda ilaahay ugu gafaayaa public ayuu ku xumaaday isla publigii ayaan xaarka u walaaqanayo intaan caagada biyo soo qaado dad baa kasoo xanaaqay anaa wasa hooyadiin iyo xanaaqad kasoo xanaaqaysiinba was isla publigii ayaa xaarka u walaaqanayo ayaan caagad biyo inta soo qaato aan gacanta saa ugu qabtaan ka dhaqaaya macnaha hadda publigan uu ku dhex waashay uu xaarka walaaqanayo inaan ka edbiyo leh halka usoo fariistay dad baa kasoo xanaaqay anaa wasa hooyadiin iyo xanaaqad kasoo xanaaqaysiinba was taas waa fariinta hooyadiisa u dirayay wallaahi waa fintiisa wayaahe halka isaga hooyaday oo qabri ku jirta allah u naxariistay uu caayay uu fariin caay uga dhigay ayaan hooyadii fariin ugu diraya inaan u duceeyo aan iraahdo qalbiga allah kuu qaboojiyo kolley
إن كان لعق أكسو بعيسا سو تهريبيسو إنو صوفر يستو هويوين إي عابو بابلي كله عاي يدومر سوماليه ميدا سوغي سماه قلبك الله كوو قوجي كانو كلاو أغاناني نين هويا عاي قمر انتو كدرقو هويدين الدربكو رفتا اللقاء العليا كانو كلاو أغانا مركو كل جوغينا أدوكو دل جنو لقاء العنجري والله هو أفنتي سورياه تاس وفرينتا أنكو صدره قلبك الله كوو قوجي هويا والله هو أفنتي سورياه كل هويا سوماليه دا تاهي هويدين واتا هويدين واتا والله هو أنتي سورياه استجا أي سؤال برك وأدبيننا لا هذا برجي برتماه وحكوا دي مركا لبده قصة عي لبده يورو لجو بيرك مركا عبتي دي خمرة آه أو كام كأكده عبتي يا وينك كاتوست سيك نكا استريادة نكا سنيو عن عن دلو وعي هدي أدماركتي وصف ريستيدو وعد عايسي وصو عن بحث نكا استريادة مجيس سيك لا هذا برجي برتماه مركا عد عبتي labada gasac ee khamriga ee biirka ah oo istiinka dowdow aan noqoto yaa waa ninkay ka tusto siiki looy waxaan ku weydiiyay loo kasta meel ay ka soo jeedaa dabcan meel ay ku daaqada bal waxaan noo sheegtay looy adiga intee ka soo jeedaa bariga galbeedka iyo bartamaha afrika bariga bartamaha libaxyo far badan ka soo jeeda looy soo uma maleeyneysid marka meeshaas ina ku qaldantay meel kale waxa u sheegay weys لقد جرملك النواحيه المعودي ويس لقد برغي برتما برغي برتما لقد ما سو بحث لقد جرملك يا كامك يا خمرك انا دهد نو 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 لكن magacaaga waa ku qurux badan tahay lo'da bariga iyo bartamaha waayo bariga iyo bartamaha de libaxayna way leeyihiin lo'yaalna way leeyihiin de oo ay dhaqdaan marka lo'yaasha ay dhaqdaan un baa kamid tahay adiga marka lo'da bariga iyo bartamaha magacaas uu kugu soo baxay wallahi waa intiis wariyaahe by the way adiga laba xabo qamri ka soo dhargay social media soo fariisane dhaq saan baa yeelaya maxay baa kala degaa biraan kala degaa barra ninka ragga markuu wax sameeyay social media public intuu soo fariisto مع علي والله هو انتي سورياه كرهو عزمانه انتو اموسو وافك حرتو ايو فعل سميا والله هو انتي سورياه مركا واحد ادي كوصنايا ميل كاستا ادونك كجوكتن لودا برغي برتماها مركا لمده غسع اي قمرغي اي عبتو اي كتستو قف سوماليات ان ميل اوسو فريستاي عايس واخ كليا اوقرتان واخ كليا اوقرتان يسن واخ كلا نكون كومنتيغا هير او خيرو هاغارسيو واخا اودا قرتان لقد برغي يا برتماه والله هو انتي سورياه لقد برغي يا برتماه واخ كلا هو قرين اوكي كاس وحو اها لقد برغي يا برتماه واخا كو سو هري ميد كلا او اسغنا لبخاي كرباش حلاله وكنتنجر اسغرا كرباش حلاله دينا اسغنا ماشا كو ارغتان دمر حلال او قرو دمر حلال عقله وعا كتست كنتنجر واي هدي قف اد عايسد عانا نقوني واسو عان بحي بالفيري وا كنتنجر ور مود ما اركن ميا كنتنجر تيك توك دخواشي عنقتي يريستا مود ما اركن 50 years old باجرتا اوو نوقو كرتا فيري مود انا قش اسك داف حتى اوو نوقو كرتا وها جرتا 50 years old وا فكرتي وها كاتوستي انا سو فريستيدا دب عايسد اسو عان بحي او مغع ماشاس اكو يلتي ee lagu soo dhaweeyay inta laga soo dhaweeyna kabaal ugu garaaca meesha lagu arkay inta soo fariisato adoo afwe gelbay calaala meesha ku aragtay asna waxa u qortaa mudqaana dameer calaala intaas ay idinkaga tagaa waa inoo kulan dambe oo xiiso leh سعرير عندما نقول ريبي سنجن عب سبب لأنه سيدي صدن صنو الدولة لحدينا بادي سعر برر أم بحم بونا قل شي سعرير عندما نقول ريبي سنجن عب سبب لأنه سيدي صدن صنو الدولة لحدينا بادي قبلي ستي قرم اللي قبلي ستي قلبي ملي قبلي ستي أرحم اللي قبلي ستي ديف ملي قبلي ستي قرم اللي شيء 4.5
سنجن عب سبب لأن نور سيدي صدن صنو الدولة لحدينا أرضي هدم بوني أجب شي 4.5 بو عقلي مودي سعر برر أم بحم بونا قل شي سعرير عندما نغور ريبي سنجن عب سبب لأن نور سيدي صدن صنو الدولة لحدينا بادي سعر برر أم بحم بونا قل شي سعرير عندما نغور ريبي سنجن عب سبب لأن نور سيدي صدن صنو الدولة لأن إنا بادي قبل استيقر ملي قبل استيقر قلبي ملي قبل